kusoo dhawaada warka habeennimo ee calansida media. Fadlan haddaan ugu cusub tahay subscribe saar gombeelka furudda oo wararkii ugu dambeeyay waa habeennimo sabdi soo galayso qodobo xasaasi ah inoo soo socda. Fadlan nala joog. Xog xasaasi ah Saciid Dani oo si xun u bahdilay musharaxiinta mucaaradka. Saciid Dani oo kulan siyaasadeed isku hor fadhiisiyay midowga musharaxiinta iyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ay ku sugan garowe. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani oo ah musharax u taagan xilka madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta hotel Mansoor isugu keenay midowga musharaxiinta iyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya madaxweynayaasha Jubbaland iyo Galmudug. Saciid Dani oo si weyn uga faa'iidaystay shirka ay Puntland iyo Heritage sida wadajirka ahi u soo abaabuleen, taasoo ujeedka ugu weyn ee laga lahaa shirkani ay tahay sidii loo dhisi lahaa Saciid Dani, loona tusi lahaa caalamka iyo shacabka Soomaaliyeed in uu Saciid Dani yahay shaqsiga keliya ee isku keeni kara, kana adkaan kara madaxweyne farmaajo, isla markaasina lagu aamini karo hoggaanka dalka. Shirkani ayaa daba socda wada hadal xalay khadka telefoonka ku dhex maray madaxweyne farmaajo iyo Saciid Dani, taasoo uu Dani ballan qaaday in uu meel soo saarayo mucaaradka isla markaasina looga fadhiyo in farmaajo uu uga dambeeyo xal u helidda khilaafka doorashooyinka ee madaxweyne Saciid Dani. Sida ka muuqata sawirada kulamada maanta uu Saciid Dani u sameeyey midowga musharaxiinta iyo madaxda kale, waxaa ka dareemaysaa in midowga musharaxiinta meel gooni ah la fadhiisiyey loona ekaysiiyey dad aan rabin dowladnimada, halka madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedada meel gaar ah la fadhiisiyey loona ekaysiiyey in ay yihiin dad difaacaya dowladnimada. Sawirka ayaa waxaa laga dheehan karaa in saf dheer la geliyey midowga musharaxiinta mucaaradka gebi ahaantoodba meel la mariyey. Waxaa dad badan isweydiinayaan sida ay midowga musharaxiinta ku aqbaleen qaabka loo firdhiisiyey, taasoo bixinaysa fakar ka duwan midka ay xalka ugu raadinayaan qaabka doorashada. Midowga musharaxiinta oo aanan fahamsanayn dabinta siyaasadeed ee loo dhigaya ayaa weli waxaa lagu wadaa in iyaga lagu kor samaysto sumcad iyo in Dani yahay shaqsiga keliya ee badbaadin kara dalka Soomaaliya, ayagana aysan waxna badbaadin karin. Shirka Garowe ayaa lagu wadaa in berri lasoo gabagabeeyo, waxaana wariyaasha Garowe soo tabanayaan in howlwadeennada Heritage ay sheegtay in uu jiro ismariwaa go'aanada lagu wado in laga soo saaro warmurtiyeedka shirka. Heritage iyo Saciid Dani ayaa raba go'aanada ka soo baxa shirka lagu qoro in shir ay isugu yimaadeen madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada heshiis looga gaaray doorashada, halka mucaaradka ay ku doodayaan in laga dhigo qodobkaasi in shirka uu noqdo mid loo wada dhan yahay, kaalinta ay leeyihiinna laga siiyo laguna qoro warmurtiyeedka in shirka ay si wadajir ah ugu soo wada qayb galeen dowladda federaalka, dowlad goboleedyada, musharaxiinta iyo ururada bulshada rayidka. Balse waxaa arrintaasi ka biyo diiday Cabdirashiid Khaliif, madaxa Heritage, iyo Cabdikariin Jaamac, kuwaas oo wata ajenda gaar ahi. Sida ay warbaahintu u xaqiijiyeen qaar ka mid ah diblomaasiyiinta beesha caalamka oo loo diray casuumaad, ayaa ka biyo diiday in shirka Heritage ay ka soo qayb galaan iyagoo ka cudur daartay. Waxaa hubaal ah in beesha caalamka ay fahmeen ujeedka shirka iyo qorshaha Heritage iyo Saciid Dani, taasina ay tahay sababta ay u diideen ka soo qaybgalka shirka Garowe. Si kastaba ha ahaatee, musharaxiinta mucaaradka ayaa maanta halkaasi si xun lagu bahdilay, isla markaasina Saciid Dani ayaa korkooda ku alifanaya in uu isaga keligiis badbaadin kara qaranka Soomaaliya, isla markaasina uu ka adkaan karo madaxweyne farmaajo. Dhinaca kale, Basma Caamir oo raaligelin ka bixisay hadal ay ugu gaftay xulka Galmudug, guddoomiye ku xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir Basma Caamir ayaa raaligelin buuxda ka bixisay hadal ay shalay ka sheegtay guushii uu xulka gobolka Banaadir ka gaaray tartanka ciyaaraha ee ka socday Muqdisho. Basma ayaa sheegtay inay ka awood badatay xamaasadda guusha uu gobolkeeda qaaday, taasina ay keentay inay u gafto ciyaartoydii Galmudug oo uu rigoore kaga badiyey xulka Banaadir. Waxaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka ka soo jeeda deegaanada Galmudug iyo xulka Galmudug iyo maamulkoodaba, aan ka raali gelinayaa hadalkii xanafta ahaa ee aan warbaahinta la wadaagay, ayay tiri Basmo. Waxaa kale oo ay hadalkeeda sii raacisay, raali gelin ayaan ka bixinayaa hadalkii ahaa ciyaartoyda xulka Galmudug waxay ku laabanayaan dhuusamo reeb, waxa ay qaaday xamaasadda koobka ay hanteen xulka gobolka Banaadir, maqaldame waa Allah, ayay tiri. Hadalka Basmo ee ay ku weerartay xulka Galmudug ayaa hadalhayn badan ka dhaliyay baraha bulshada, kaasi oo looga hadlay siyaabo kala duwan. Basma ayaa markii shalay lasoo gabagabeeyey ciyaartoyda gobolka ee uu ku guuleystay xulka Banaadir ayaa waxay tiri, sida aad ogtihiin, ciyaartoyda Banaadir waxay ku shaqeeyeen isxilqaam, waxba looma ballan qaadin, dalka ayay leeyihiin magacaas iyo caasimadda iyo calanka ayay ilaalinayaan.
ciyaartoyda loo ballan qaaday Turkiga hadda cadaado ayay ku laabanayaan laakiin ayagu magaalada Muqdisho ayay 17 degmo ku dalxiisayaan isla markaasina ku baashaalayaan hadalkaasi ayaa baraha bulshada si weyn looga carooday isla markaasina falcelin xoogan ka dhashay si kastaba ha ahaatee arrintaasi ayaa waxaa ka hadlay siyaasiyiin iyo dad xil sare ka haya galmudug isla markaasina jawaab culus siiyay Basma Caamir Gudoomiye Mursal iyo Xasan Sheikh Maxamuud oo dood kulul ku dhex martay shirka garowe 8 Febraayo kadib maxaa dhacay isla markaasina jawaabo iyo su'aalo culus ayay isweydaarsadeen. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheikh Cabdiraxmaan madaxweynihii hore Xasan Sheikh Maxamuud ayaa dood kulul ku dhex martay doodii labaad ee madasha shirka aragti wadaaga ee ka socday magaalada Garowe. Su'aal la weydiiyey xubnaha dooda ka qaybgalayay ayaa ahayd maxaa dhici kara kadib 8 Febraayo waxaana markii hore ka jawaabay gudoomiye Maxamed Mursal Sheikh Cabdiraxmaan oo sheegay inay dhici doonaan wixii dhacay sanadii 2016 oo baarlamaankii waqtigiisa dhammaaday. Uu sii joogay 4 bilood madaxweyne Xasan Sheikhna uu sii joogay 6 bilood ilaa Febraayo la doortay madaxweynaha cusub. Jawaabta waxaa ka hor yimid madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud oo sheegay inaysan isku mid ahayn labada xilli oo markii uu isagu ahaa madaxweynaha Oktoobar socotay doorashadii baarlamaanka laakiin hadda aanay waxba socon. Su'aashuna ay tahay haddii iyadoo aanay wax doorasho socon la gaaro 8 Febraayo maxaa dhici doona? 8 Febraayo haddii doorasho aysan dhicin waxba aysan socon ma naqaan waxa dhacayo oo ma aha wax hore noo soo maray ayuu yiri Xasan Sheikh Maxamuud. Sharci darrana ku tilmaamay qaabka loo ansixiyey golaha adeega garsoorka iyo magacaabista ra'iisul wasaaraha ku meel gaarka ahi maadaama waqti dhow uu ka dhinnaay xilkiisa. Si kastaba ha ahaatee su'aashaasi ayaa gebi ahaanba ka biyo diiday Xasan Sheikh Maxamuud. Sidoo kale gudoomiyaha ayaa waxa uu daliishaday in 4 bilood ay sii joogi doonaan isla markaasina madaxweynaha 6 bilood sii joogi doono. Si kastaba ha ahaatee Xasan Sheikh Maxamuud ayaa sheegay inay tii 2016 iyo tan aysan marnaba isku mid ahayn. Dhinaca kale burca dadka shacabka nafta u keenay oo lagu qabtay degmada Dayniile, ciidamada booliiska ee ka howlgala degmada Dayniile ayaa ku guuleystay in ay gacanta ku dhigaan 3 nin oo burcad ahi oo dadka shacabka ahi dhac ugu geysan jiray xaafado kala duwan oo ku yaala magaalada Muqdisho. Burcadani oo gaaraya ilaa 3 nin ayaa watay mooto bajaaj iyo qoray AK-47 waxaana ninka hubaysan uu ku libisnaa dareeska ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya gaar ahaan kuwa militariga ahi. Gudoomiyaha waaxda halgan ee degmada Dayniile Cabdullaahi Biibaaye ayaa warbaahinta u sheegay in burcadda oo dhac u geystay dad shacab ahi kana qaatay moobeelada ku soo wargeliyeen ciidamada booliiska sidaasna lagu soo qabtay. Waxa uu sheegay gudoomiyaha in burcadda hadda ku xiran yihiin saldhigga degmada Dayniile waxa uuna sheegay in burcadda marar badan dhac ka geysteen xaafado ka tirsan degmada Dayniile gaar ahaan waaxda halgan ayna ku daba jiraan. Burcaddan ayaa xilli ay moobeelo soo dhaceen kana sii baxayeen degmada Dayniile lagu qabtay isgoyska ku yaala Jaalasiyaad waxaana burcadda daba ordayay qaar ka mid ahay dadkii ay moobeelada ka soo dhaceen. Koox burcad hubaysan oo inta badan wata mooto bajaaj ayaa dhac ka geysta xaafadaha magaalada Muqdisho. Burcaddani ayaana inta badan dhaca moobeelada iyagoona mararka qaar dil iyo dhaawac u geysta dadka isku dhajiya moobeelada ay wataan. Si kastaba ha ahaatee rag ciidamada xoogga dalka Soomaaliya wata ayaa shacabka sidaasi u dhibaateeya. Dhinaca kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo sheegay sababtii ugu baaqday shirka magaalada Garowe ka socda. Siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah musharixiinta madaxweynaha ayaa shaaciyey sababta ugu baaqday shirka sanadlaha ahaa ee ka socday magaalada Garowe. Isagoo ka hadlayay kulan ka dhacay magaalada Muqdisho ayuu sheegay inuu Muqdisho ugu haray inuu isha ku hayo dhaqdhaqaaqa dowladda isla markaasina dad ku filan ay jiraan shirka magaalada Garowe. Waxa uu yiri Garowe in ku filan ayaa joogta dadkuna inay meel wada aadaan muhiim ma aha. Dad ku filan oo leh madax siyaasiyiin mucaarad musharaxiin ayaa jooga iyo muhiim ma ahan in la wada tago. Annaga waxaan rabnaa inaan idinka idinla joogno dowladda aan isha ku hayno haddii ay xadgudub samaysane aan sheegno, ayuu yiri Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo la weydiiyey sababta uu u tegi waayey shirka Garowe. Warar hoose oo soo baxay ayaa sheegay in Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo shirka uga baaqday kadib markii tuhmay inuu shirku awood badan ku leeyahay mid ka mid ahay musharaxiinta madaxweynaha ee ay ku wada jiraan midowga musharaxiinta. Si kastaba ha ahaatee Cabdiraxmaan ayaa sheegay waxaan u haray oo keliya in aan dowladda halkan ka ilaaliyo oo aan joogo Muqdisho, ayuu yiri.